madasha online ayaad naga daawanaysaa xogihii ugu dambeeyay furmaha dagaalka. Madasha online oo ogaatay in ciidamada Somaliland ay fariisan cusub ka sameysteen dhuxun gooja cadde oo la baneynayo, sida warbaahinta madasha ay u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay iyo mahad cambaashe oo diidan gabi ahaanba in xeradan laga baxo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Warbaahinta madasha online waa warbaahin madax bannaan oo xaqiiqda soo bandhigta, xoga sir ahna kaga keenaysa gunta hoose ee dhacdooyinka deegaanada Soomaalida. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray barteena Facebook-ga ee madasha online, like iyo follow dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada kale si ay iyaguna like iyo follow u dhahaan, macluumaadyo dheeraadana ay uga helaan. Sidoo kale baraheena Facebook-ga marka laga soo tago YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa. Madasha online ka dhigo wehelkaaga aad ka xiganayso xaqiiqda dhabta ah, waana mid u taagan ilaalinta midnimada Soomaali weyn iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Baaritaan kooban oo aan sameynay ka madasha online ahaan ayaa waxaa dadka deegaanka SSC intooda badan ay warbaahinta madasha online si cad ugu sheegeen in markaasi ciidamada Somaliland ay baneynayaan dhulka goojacade oo ay ku jireen 6 bilood ee aynu kasoo gudubnay oo bannaanka ay ka joogeen magaalada Laascaanood. Sirta ay helayso warbaahinta madasha ayaa waxa ay xaqiijinaysaa in ciidamada Somaliland oo cadaadis xoogan caalamka kala kulmay in ay ku qasbanaadeen iminka in ay dib u gurasho sameeyaan oo dhuxun ay ka dhigtaan fariisimo, isla markaana saldhigga gooja cadde ay baneyaan si madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u muujiyo inuu diyaar u yahay wadahadal iyo in si ka duwan qoriga caaradiisa wax lagu raadiyo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo warbaahinta madasha online la hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay xaqiijinayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland ay ka baxeen saacadihii aynu kasoo gudubnay gooja cadde. Warbaahinta madasha ayaa sidoo kale shacabka waxa ay xaqiijiyeen iyaguna mar aan warbaahinteena wareysiyo kala duwan ugala yeelanay arrimahaasi inay arkayeen ciidamo badan oo ruqaansanaya isla markaana gawaarida gaashaaman halkaasi uga baxaya. Dhuxun waxaan eegi doonaa istaraatiijiyadda ay tahay ma ku badbaadi doonaan ciidamada Somaliland si lamid ah sidii 6 bilood aynu kasoo gudubnay ay culayska kala kulmayeen SSC. Haddaba warbaahinta madasha online waxay la hadashay qaar ka mid ah dadka deegaanka ee waxgaradka ah dhulkana sida weyn u kala yaqaana, waxaana madasha online ay u xaqiijiyeen in markaasi xaalka sida Somaliland ay hadda u fasirinayso uusan noqon karin, isla markaana military ahaan xaalka uu xumaan karo marka loo fiiriyo dhuxun oo ciidamada Somaliland gurmad aysan heli doonin, meel ay ku baxsadaan aysan heli doonin haddii ciidamada SSC ay ku durqaan. Haddaba marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan, waxaa dadku ay qabaan in gooja cadde meel uga wanaagsan oo dhulka SSC ay ku joogi karaan ciidamada Somaliland aysan jirin haba yaraatee. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Taliye Nuuxtaane iyo Mahad Cambaashe dhowr jeer ay isku khilaafeen istaraatiijiyadda dagaalka iyo sida loo bedelayo maadaama ciidamada militariga Somaliland ay natiijo ka keeni waayeen xaaladda, madasha online baaritaanka ay sameysay waxaa madasha ay ku xaqiijinaysaa in ciidamada Somaliland culayska ugu badan ay hadda kala kulmeen ciidamada jabhadaha SSC oo weeraro dhabagal ah sameeya. Sidaa daraaddeedna xaalku wuu cuslaanayaa oo waa uu ka sii darayaa maadaama ciidamada SSC jabhadoodu ay sheegeen in deegaanada Somaliland ay ka howlgali doonaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ahna ay la beegsan doonaan. Madaxda iyo saraakiisha ciidamada Somaliland oo ay tilmaameen in xasilooni darrida aysan SSC oo kaliya ku ekaan doonin. Haddaba xog sir ah oo qaar ka mid ah dadka lagu kalsoon yahay ee ilaha ammaanka ah warbaahinta madasha online ay u xaqiijiyeen ayaa waxay ugu sheegeen daawadayaal in Mahad Cambaashe arintan uu diiday. Sida isla warbaahintan aad horay uga bogoteen, waxaa la ogaaday in Mahad Cambaashe uu diidan yahay guuldarro inuu kala kulmo dagaalka, taa beddelkeedana uu yiri, "Waxaan diyaar u ahay in nafteyda aan ku waayo gooja cadde aniga oo huban calanka Somaliland." Sidaa daraaddeed, xogta madasha ay helayso waxay sheegaysaa in khilaafkii aan horay idinku soo tabinay ee Nuuxtaane iyo ka dhexeeyay Mahad Cambaashe gaarayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la xiriiray in istaraatiijiyadda dagaal ee uu keenay Nuuxtaane Mahad Cambaashe uu ku qanci waayey, in haddana isla hadda la ogaaday in Mahad Cambaashe uu diidan yahay in ciidamada Somaliland dhuxul la geeyo oo gooja cadde laga saaro.
sababtana uu ku tilmaamay in guuldarro uu weligiis uusan dhadhamin isla markaana uusan doonin oo uu doonayo in magaca Soomaaliland uu ku dhinto. Haddaba waxaa wararka qaar ee dadka deegaanka warbaahintan ee madasha online ee madaxa banaan ay u sheegeen ay ku sheegeen in mahad cambaashe madaxa ciidda uu ka ilaashanayo maadaama laga raacdeeyay magaalada Laascaanoodna uusan doonayn inuu ka sii cararo magaalada banaankeeda xerada Goojacadde oo uu doonayo markasta inuu sawir isaga qaado meel aan ka fogeyn fariisimaha ciidamada geesiyaasha ee SSC. Waxaana taasi lagu tilmaamay mid muujinaysa in mahad cambaashe ay ka go'an tahay daadinta dhiigga dadkiisa isla markaana burburinta deegaankiisa uu u soo xeedxeedanayo weli. Qaar ka mid ah dadkii daawaday muuqaaladeena hore ayaa aaminsanaa in warbaahinta madasha online xogtaasi aysan sax ahayn oo ay soo xigatay, laakiin hadda ayaad ogaan doontaa markii dhuxun ay fariisin weyn ka sameystaan ciidamada Soomaaliland oo intooda badan ka ruqaansan doona xerada Goojacadde. Haddaba mahad cambaashe diidmadiisa miyaa shaqayn doonta mise rabitaanka nuuxtaani ayaa shaqayn doonta? Waa su'aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan la haynin. Dhinaca kale markaynu eegno wararka aynu helayno waxay sheegayaan in caalamka ay culayskii kusii kordhiyeen Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylixi waxayna u sheegeen inaan la aqbali doonin in Soomaaliland waxa ay doonto ay ka samaysato guud ahaanba qaybaha kala duwan ee Laascaanood oo dhiig badan ay daadisay hadda wixii ka dambeeyana aan la ogolaan doonin. Xogo warbaahinta madasha soo gaaray waxay sheegayaan in hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka mar kale ay diyaarinayaan inay soo saaraan warbixintooda lix bilaha ah ee ay ku soo bandhigi doonaan xasuuqa ka dhacay Laascaanood, dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed iyo barakaca, iyo in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi ku lug leeyahay. Soomaaliland ayaa horey isaga fogeysay in waxa suuqa halkaas ay ka geysatay, waxayna ku dhaleyshay hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka inay xogta ka qaateen dad qabiil ah oo kaliya isla markaana xaqa dhabta ah aan ka hadlin. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah Korneyl Hole ayaa aaminsan in dagaal mooye daawo kale aysan lahayn magaalada Laascaanood. Dadka reer Soomaaliland way ku kala qaybsan yihiin aragtida ku saabsan in dagaalkan uu sii socdo, waxaana dhowr jeer oo hore warbaahintan madasha aad ka daawateen xogo ku saabsan in shacabka qaar ay yiraahdeen marnaba kuma faraxsanin in shacab la dilo. Madaxweynaha Soomaalilandna waxaan ugu baaqaynaa inuu qaato doorkiisa ku saabsan nabadda, wada hadalka iyo isku soo dhaweynta, haddii la kala tegayana nabad lagu kala tago iyo walaaltinimo haddii laysla joogayana sidoo kale. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa ciidamada SSC dhankooda diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn ay wadaan, taasi oo aan la ogaan karin ilaa iyo halka ay la gaari karto, iyo iskudaygooda haddii ay ciidamada Soomaaliland ka baxaan Goojacadde waxa xiga ay sameyn doonaan. Madasha online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanid.